qaar ka mid ah dhalinyarada haweenka waxgaradka ee guddiga nabadgelyada xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa hambalyo duco u diray maayorka cusub ee magaalada Hargeysa, waxaana ka codsadeen inuu kala shaqeeyo baayaha xaafadda Sheekh Nuur. Kulankeena galabta wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa duco inaan u ducayno maayorka cusub ee caasimadda Hargeysa loo doortay ee codka aqlabiyadda ku soo baxay, waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Cabdikariin ma aha shaqsi naga foga, wuxuu ahaa shaqsi xaafadan in badan tacab geliyey oo wax badan oo xaafadaa ka qayb qaatay, hadday noqoto laibrariga ay dhalinyartoodi maanta soo agaasimeen kulankan qiimaha badan. Wuxuu ahaa nin mar walba garab taagnaada, nin mar walba dhiirigeliya. Hadday noqoto qaybta sportska xaafadda, wuxuu ahaa nin rool muhiima ka ciyaara, taasina uu ku qiimeysnaa. Waxa kale oo uu ahaa iskuulkan sahan dadkii magaca u bixiyey, siduu muxuu ahaa kulamadiisa uu halkan ku qabtay uu ka dhawaajiyey. Cabdikariin Axmed Mooge, sidii uu noo sheegay, wuxuu ahaa musharaxii keliyata ee ku soo gebagabeeyey ololihiisii xaafaddeena Sheekh Nuur. Innaguna si milge iyo maamuus iyo qiimaba ku jiraan ayaynu barnaamijka ugu soo dhaweynay. Maantana Ilaahay waxaan marka hore ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilku wuxuu leeyahay culayse, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska xilka u fududeeyo. Marka koowaad taasaan ugu ducaynaynaa dhammaanteenba, oo ducadu qofku markuu inaga maqan yahay waa mustajaabo, waa wax la ajiibo. Marka maayorkeena qiimaha badan leh, himiladiisii iyo programkiisii iyo afkaartiisii uu ku ololeynayay, Ilaahay dhammaanteedba Ilaahay hawa aqbalo, kii fuliyana Allaha ka yeelo. Maayorka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu idmaday ummadda heer Soomaaliland, gaar ahaan bulshada magaalada Hargeysa ay ku igmatay, runtii Ilaahay ha kugu asturo xilkeeda. Xaafadda Sheekh Nuur waa xaafad ballaadhan, waa xaafad gacmo furan kugu soo dhaweynaysa, maamulka cusub ku soo dhaweynaysa. Waa xaafad meel kasta baahidu way taalaa, waa xaafad aan madhnayn. Waxaysata doonaysaa waxeeda in wax loogu daro, sida wadooyinka oo kale, sida biriishka oo kale. Waxaanu haysanaa lacag, waxaanu guri doonaa lacag, intii dowladdana waxaanu ka sugannaa in uu maayirku sida ugu dhaqsaha badan marka uu hawsha qabto in uu indha furan ku soo eego. Insha allaahu bilmillaahi kariin, wada shaqayn baa ina ka dhexayn doonta, wanaag fara badan baad xaafadda ka arki doontaa. Dadka waxaad ka iibisay cod qurux badan, qabiilo kuuma codayn, qaran baa kuu codeeyey. Waxaanu salaamaynaa oo aanu siinaynaa duciya hambalyaba inta xildhibaan Soomaaliland usoo baxday, guul Soomaaliland baa leenay. Ilaahay baa mahadda leh. Mahadda waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa mahadda Soomaaliland guusha usoo hoyatay xildhibaan wal oo gobol bari iyo galbeed ka soo baxayba. Waanu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay kuwa wax tara lagu nasto, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fudaydiyo, kurtigiinba noqda. Madaxweynana waxaanu leenahay madaxweyne, dee waxaa la yidhi raqba waa ku rageede, tu aad lahayd un baad gudatay, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa oonu halkan ku soo dhaweynaynaa, oonu taageero u muujinaynaa Cabdiqani Axmed Mooge ayaan u muujinaynaa oo loo doortay maayorkii caasimadda, oo wax badan aanu u oomanayn waxqabad caasimadda, wax badan ay u oomanayd waxqabad. Waxaanu maanta halkan ku soo dhaweynaynaa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaananu ugu soo dhaweynaynaa sidaanu codkaba ugu soo dhaweynay, ayaanu ugu soo dhaweynaynaa inaanu hambalyo iyo taageero aanu u fidino. Waxaana u leenahay Cabdikariin Axmed Moogow, xilkaa waxaanu kugu ducaynaa in Alla kuu fududeeyo. Ugu dambeyn waxaad halkaas ka daba qaatay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, Saleebaan Samater Ibraahin iyo Suldaan Aadan Cawil Cilmi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maanta maayorka caasimadda Hargeysa Ilaahay doortay, ee 26,000 cod ku soo baxay, ee qabyaaladii iyo qoloqoladii suuriyey, annagu waxaanu leenahay soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow, taageero cajaayib liya baanu haynaa. Maadaama xaafadda walaalihiisii ku soo gebagabeeyey Sheekh Nuur, waxaanu leenahay taageerada u horeysana ku soo horeysii, boqoshada koowaadna ku soo horeysii, hawadaanu taawamarinaynaa. Ilaahayna xilka aad qabatay maanta lagu doortay, Ilaahay kugu garab kula garab galo. Ujeedku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno un hambalyo
iyo salaan iyo duco aan u soo jeedinayno ugu horeyn maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Booge iyo maayirka xigeenka Khadar iyo golaha deegaanka caasimadda waxaan leenahay Ilaahay xilka idin fududeeyo dhammaan tiimba si gaar ah waxaan u hambalyeynaynaa maayirka heer qaran ku yimi kursiga heer qaran buu ku yimi caasimadda Hargeysa oo dhan baa dooratay xaafadda sida la sheegay ololihii baa lagu soo gabagabeeyay waxaan ku leenahay Ilaahay xilka ku fududeeyo Ilaahay ku fududeeyo xaafadani waxa weeyaan degmada Sheekh Nuur ama maxay tahay xaafadda Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacanlibaax marka aniga ku hadlayo magacii degmada Gacanlibaax oo dhan iyo caasimadaba waxaan leeyahay la dardaarmayaa maamulka cusub ee maanta yimid in si cadaalad ah oo sinaan ah ay wax ugu qabtaan oo fiiro gaar ah u yeeshaan waliba waxaan soo jeedin lahaa run ahaantii inta aanay wax kale iyo howlo kale bilaabin inay assessment sameeyaan xog ururin xaafad ka xaafad degmo ka degmo meel kastaba ay ka maxay tahay xog ururin sameeyaan oo xaaladda ka jirta iyo arrimaha ka jiraan hoos u eegan waxa kale oo halkan ayaan ka bogaadinaya gudiga xaafadan oo lacag ururiyay ee dhaqaale ah oo badan oo wali laakiin ay wax ka dhiman yihiin oo bridge-kan loogu talagalay halkan oo muddo fara badan dhibaato ka taagnayd oo baabuur qaaday oo xataa ganacsata xaafadda ay sigatay u qaaday alaayo kulli xaal waxaan ku soo gabagabeynayaa taana qarashkeedii waa la wariyay ilaa haddana uu socdaa meel wanaagsan loo marayaa inta ka dhimanna waxaan filayaa maayirka caasimadda u baahnayd ayaa soo gabagabeyn doona insha Allah Ibrahim Kariim Maxamed Cali Aden telefishinka madaxa banaan Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.